wado. بسم الله الرحمن الرحيم. magacayga waa Xaawo Maaxi Maxamuud. da'daydu waxaan jiraa 67 sano. waxaan ahay hooyo guri joog ah hadda, laakiin markeeda hore shaqaysan jirtay. marka nasiib darro waxaa igu dhacay dhibaato oo xoogoo dhabarkii in aan u dhaco habeen bar anigoo socdo. marka waxaan marayay meel cariiri ah, cariirigiiaan ku dhacay, dhabarkaan u dhacay. isla markii dhabarkii waa i xanuun. habeenada ka mid ah ayaan waxaan u soo kacay in aan shaqo bannaanka ka soo qabsado. markaas waxaa dhacday meel cariiri anoo maraayo inaan u dhaco dhabarka. isla markii waxay noqotay dhabarkii in aan aad u xanuunsado oo si xun aan u dhaco. ilaahay mahadiis waxaa la i geeyey takhaatiirtii, raajaa la i saaray, waa la i waday. waxaa la i saaray haddana takhtar kalea la ii geeyey, wuxuu yidhi waa in la jiifiyo. bas waa la i jiifiyey, wax risalta ay keenta ma leh. daawooyin tiro badanaa la ii soo dhigay, waa la igu soo dalacay $100 iyo intaasoo doolar. xanuunkii waa iga raysan waaye. waxaan idhi haddana ha la ii celiyo raajihiyaa la ii celiyey. waa la iga soo noqay. waxay noqotay habeenkaas inaan matag aan ku waasho, oon sakaraado, oo noqdo qof aad u liidato, oo xataa dadka qaar ay gaareen inay dardaaran siiyaan isku dayeen. nasiib wanaag isbitaalka la i geeyey, wixii xoogoo daawooyin igu durduray. xanuunkii waa u malaysaa inuu xoogoo yar iga yaraado, laakiin jiradii sideeda ii haysay. nasiib wanaag muddo markii aan saas aan ahay, gruub oo waxaa ii yimiday oo ka mid ah hay-addan tiyaaniskii. waxaa nasiib u yeeshay in tiyaaniska la i geeyo. tiyaaniska markaan tegey oon sheegtay dhibaatadeydii oo xanuunkayga aan sheegay, waxaa dhacday in calcium daawooyin ay u badan yihiin oo kala nooc ah. mid budo ah oo sida shaayiga kafeega bacba oo kabujiin ah u malaysid, mid kale iyo adiga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. daawooyinkii waa qaatay, treatmentsaan u wada waxay ahayd go-aanka in la ii wado oo dibadda la ii wado. dibaddii la ii wadaayey waxaa dhacday in dibaddii aan idhaaho bal u kaadiya, isbeddel aan arko, inaan kici karo, inaan fadhiisan karo. waa isku dayey fadhigii, musqul inaan galaan isku dayey. marka hore haba yaraatee musqul ma gelaynin, wax aan ahay ma jirin, ilaa sariirta inaan fuulo oo aan ahaado qof meyda camal, oo la igu soo booqdo meeshaas oon dhibaataysanaado. nasiib wanaag waa soo kacay, musqushii waa galay, waa soo adeegtay, waa la isoo waday. maalinba maalin tartiibaa la isoo wadaayey, albaabka si la iiga soo bixiyo. waxaa taariikh noqotay in gurigayga ambalaas la iiga bixiyo marka takhtar la ii wadaayo. waan awood u lahayn inaan soo baxo oon baabuurka koro, inaan awood u waayo, ee la igu soo qaado ambalaaskii sariirtiisii oo la igu geeyo ambalaaskii, oo meesha viisti iyo la ii wadaayaba ambalaas in la igu qaado. waa ilaahay awoodiis, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. markii dambena waxaa dhacday inaan u baahanin walaa dibad walaa meel kale, oo gurigaygii sidii aan daawadii ugu qaadanaya alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aan ilaahay igu caafiyey, aan saasna uga maarmay dibaddii. ilaaha mahaddeeda iska leh.
waa